isarag xiisale daawadayaal ku soo dhawaada Gaylan Media waxaan idin soo gudbinaynaa waraysi iyo xog waran xasaasi ah oo xog badan xambaarsan oo aan la yeelanayno shakhsi adkeyd in lala kulmo sanado iyo maalmo ka hor xog waraysigan xasaasiga waxaan ku gorfayn doonaa malafyo waaweyn oo xog badan ay dadka Soomaaliyeed ka hayn balse dhacdooyin dhacay oo ay yihiin kuwa taagan ilaa maanta la joogo waxaana la jooga oo martino ah Fahad Yaasiin soo dhawo waa dhawahay waan ku faraxsanahay inaan maanta la joogo dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan marka looga hadlayo waa kuma Fahad Yaasiin hadda meel aan ka bilaabo ma aqaan waa horta waa kan kula jooga haddii laga wado yani taariikhda iyo backgroundka magacaaga waa Fahad maxaa ku raaca aniga waxaa la yiraahdaa Fahad Yaasiin Xaaji Taahir waxaan ku koray qoys diineed inta aanan ka gudbin Fahad Yaasiin dhawaan waxa la shaaciyay Fahad Axmed Daahir iyo Fahad Yaasiin ma farqiga u dhaxeeya labada magac waa jiraan Fahad Yaasiin uu jiraa Fahad Axmed Daahir uu jiraa marka documentigu waa sida Fahad Axmed Daahir ugu qoran laakiin qoys ahaan Fahad Yaasiin baa la yaqaanaa magaca Fahad iyo Yaasiin waa isku hal qof waa magacyo israaca waay oo la wada yaqaan oo hal qof oo Fahad la yiraahdo Yaasiin la yiraahdo ma Soomaalidu dhammaan taqaana magac qoysna way leeyihiin magac documentiga ugu qoran waa leeyihiin laba magac la tahay magac saddexaad inuu jiro dhici kartaa markaan yara Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray koritaan ahaan waxaan haynaa inaad ku barbaartay gobolka Gado halkaasna aad ku hana qaaday dulmarkoodan ku sabay koritaankaaga aniga marka koowaad waxaan dhashay 7-meeyadii bartankeeda ama aakhirkeeda u dhow waxaan ku koray qoys diineed waxaan ahay hooyo koris ayada ay barbaarisay ayada ay korisay wayna nooshahay ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadka uu hawsiyeeda labadaba yani waxaad ku kortay agoon kuma korin laakiin waxaan ku koray hooyadayba ay korisay marka way jiraan ilmo hooyo korisay iyo ilmo aabba koriyay aabahay uu noolaa caafimaad qabay laakiin duruufo jiray dartood markaas uun hooyo koris baana sidii aan Soomaalidu taqaana in badan oo kamid ah hooyo korisay noloshayda intii aan guuleystay intii aan wax qabtay intii aan wax bartay intii aan noolaa ilaahay ka soo koob qofka aan uga hayo abaalka tarbiyada iyo talada iyo ducada waa hooyaday yaraanteedii baan quraanka bartay waxaan u maleynayaa anoo 10 sano ka yar inaan quraanka xifdiyay markii aan ahaa 13 jir Soomaalidu waxay taqaanaa wax la yiraahdo kabiir baan dugsi quraan ka noqday kabiirnimadaas waxay keentay inaan markii dambe u gudbo inaan macallin quraan noqdo intii aan 16-15 jirayna macallin dugsi quraan baan noqday cimrigayga ugu yaraan 9 sano 12 sano ku dhow waxaan ku mashquulsanaa oo ka shaqeeyay macallin dugsi quraan oo aan dad waaweyn quraan baray dadka hore waxaa la dhihi jiray dugsi hebel buu kiciyo laakiin marka baadiyaha la joogo magaalada marka la joogo dad quraan la baraa waa la dhameeyaa dana kuwa kale la baraa yani Fahad waa macallin dugsi quraan waa soo maray noloshii bilowgeedii waxaan ka bilaabay dugsi quraan inaan macallin ka noqdo waxaan aaminsanahay in noloshaydu inay guuleysato ay laba shay asaas u tahay waalidkay oo hooyaday kow ka tahay iyo noloshaydu inay quraan ka soo bilaabatay 9 sano ku dhawaad oo cimrigayga marna isku jir waxaan ahaa imaam masaajid oo salaada si joogsan salaad tujinay taraawixdana tujinay sidoo kalena macallin dugsi quraan ah dugsigaas iyo masaajidkaas xagee ku yaala meel kala duwan oo ku yaalay Kenya ku yaalay Soomaaliya ku yaalay xataa markaan jaamacadda dhiganay jaamacadda waxaan ka ahaa macallin quraan waa ma san tahay da'daada koranimo intii aad ku jirtay waxaad u safartay Yaman ma jirtaa Yaman waan ku soo waday waa markii dambe oo aan waxbarashada qaybteedii jaamacadda aaday jaamacad leeyahay jaamacad Iimaan ardadii ugu horeysay oo sanadkii labaad markii jaamacadda la aasaasay dhigatay baan ku jiray jaamacadda muddadeedii waa dheeraa ma aanan awoodin inaan dhameysto sanado maxduud ah aan dhigtay oo taas igu kaliftay markii inaan mar dambe waxaad baratay marka waxaan bartay maado isku dhex jirta waxa la yiraahdo culum insaaniya marka maadooyin shariicada islaamka ah iyo maadooyin taariikhda psychology-ga cilmiga bulshada juqraafiga isku dhex jira waa kulli mana aadan dhameysan insaaniya ma aanan dhameysanin qayb kamid ah dhigtay
laakiin jaamacad kale mar dambe ka dhamaystay kasokow in waxbarashadaadu ay qoys diimeed ka soo jeedo oo sida dadka Soomaalida in badan oo kamid ah ay ogtahay ama siyaabo kala duwan loo wariyo haddana aad sheegtay in qoys diimeed ka soo jeedo Yaman maxaa kale ka soo qaadatay oo dhaafsiisan waxbarashadaas jaamacadda xerow baan ka noqday waxyaabo diinta kutubada qaar oo culumaan ka akhristay waxaan xaadiray muxaadarooyin culimo waaweyn oo adduunyada kamid ah sida Sheekh Muqbil Haadi Alwaadici Sheekh Maxamed Xasan Daddo oo hadda caalim weyn oo Mauritania sharaf weyn ay ahayd culimadaas waaweyn inaan arkay ayagoo muxaadareynay waxaad ahayd xerow salafiya oo culimadii kala duwanaa ee Yemen joogay ee fikirka salafiga islaamiga aaminsanaa ka soo tacadufay fikirka salafiga waa ku koray aniga waxa xataa aan doortay ma aha markaan aqliyeystay hooyaday way xijaabneed Fahad waa wariye inta aanan dhowr su'aalood oo kale aan u gudbin Fahad ma leeyahay xirfad kale wariyanimo xirfadeeda kale waa macallin quraan wariyanimo iyo macallin quraan xirfad kale ma jirto xirfadda saddexaad midda waa siyaasad hayaanka wariyanimada isaga goorma soo bilowday waxaan ku galay waxaan la yiraahdo afka carabiga lagu dhaho hiwaaya dookh inaan jeceshahay 1996 95 aakhirkiisii baan bilaabay artikalo qoraalo yaryar inaan qoro labadii kun markii la soo gaarayna waxaan bilaabay inaan Somali Talk website la yiraahdo aan ka mid noqdo dadka wax ku qori jiray muddo 6 sano ku dhowna editor baan ka noqday website-da Soomaalida kuwa ugu horeeyay ugu saameynta badnaa buu ahaa cases fara badan difaacay oo sabab u noqday inay Soomaalidu ku baraarugto ay kamid tahay case-kii badda artikalo joogta baan ku qori jiray oo isniin laha Fahad iyo isniinta la dhihi jiray oo siyaasadda ku faalayn jiray ka bacdi waxaan noqday waxa la yiraahdo freelancer wariye xor ah oo aan u noqday BBC-da Carabiga telefishin alcaalam la yiraahdo ilaa hadda jiro Iran ka shaqeeya idaacado fara badan oo ajnabi ah joornaal carabi aan wax ku qori jiray sida Quds al-Arabiya Sharq al-Awsat laakiin freelancer ma waxaan u ahaa freelancer 2 sano ku dhawaad shirkii waxaan ka fargareeyay Suudaanta ay ku wada hadlayeen Neefasha oo ay ku wada hadlayeen koonfurta Suudaan iyo Suudaan ay ku dhamaatay markii dambe heshiiskaasna uu dhalay in Suudaan koonfurta ay ka goosato si iyadoo heshiis lagu yahay muddo 2 sano ah BBC-da Carabiga freelancer u ahaa dadka aad wada shaqaysteen meherad saxaafadda waxay ii sheegeen inaad ahayd nin qoraa ah intii aad ku jirtay sidaad ii sheegtay Somali Talk ayaad wax ku qortay oo muddo dheer faaladii isniintii Fahad ka shaqaysay telefishin laba telefishin oo kale waad ii sheegtay qoraal dambe ma qortay oo aan ahayn xilligii saxaafadda ee aad halka ku qori jirtay cilmi baaris aan qoray markii aan saxaafadda ka wareegay TV inta aan cilmi baarista aadin ma waxaan wax ku qori jiray oo markii aan heshiis shaqada Jazeera bilaabay waa mamnuuc inaad qorto qoraal contractiga ku jirta qoraal ra'yigaaga ma qori kartid qoraalada aad kaydisay ee ku jira maanta baraha kaydka xilliga aad ku qortay Somali Talk oo ka soo qaadanay faalada isniin tahay waxa ku jira maqaalo siyaasadeed oo ka hadlayay xilligaas marxalada taagnaa waxa kamid ahayd soo galitaanka ciidanka Ethiopia ee Soomaaliya waxa kamid ahayd doorashadii dawladda ku meel gaarka ahayd ee Kenya lagu soo dhisay oo aad ahayd wariyaashii tabinay qoraaladaas maanta marka aad aragtid adoo siyaasadda soo galay meel mustawa sare ka soo gaaray dadka Soomaaliyeed loogu hadalhay ma yahay kamid noqday qoraalada marka dib u akhriyo maxaa dareenta waxa kale oo aan marka kugu siraadinaya oo ku siraacinayaa qoraalada kuwa Ethiopia ku saabsan maantay dawladda aad la shaqeynaysa xulafo dhow bay lahayd maxaa dareenta marka waxaan dareemaa inaan aniga ahay wali wax isbedel ma dareemo Ethiopia shalay inay cadow ahayd maantana ay saaxiib iyo xulafo dhow la tahay waxa kala duwan marka aad kaliga fakarayso oo aad qol intaas ku soo xirto ra'yigaaga as xor u sheegaysid iyo marka aad masiir umadeed ka fikiraysid marka aad masiir umadeed ka fikiraysid waxyaabo fara badan ku xukumaya waxyaabo fara badan ku xiraya Ethiopia laftigeedana isbedel baa ka dhacay Ethiopiyadii oo markaas aan nocolka ahayn wadanka soo weerartay dhibaatada u geysatay xukunkeeda meesha waa ka baxay Ethiopia cusub baa timid marka mowduuc gaar haddaad weydiinaysid ma ogi laakiin wax ra'yigayga iska bedelay ma jiro intii aad ku jirtay saxaafadda saaxiibo badan oo saxaafadeed aad ahayd oo Soomaali ajaanib kulli isku jirta siyaasadda ma ula soo digargootay bas saaxiibadaadii saxaafadda halkii baad ku xirtay
haddii dabcan kala shaqaan noqonay qaarkood oo shaqadoodii ku hareen anigana siyaasadii waxay ku qasbaysaa dad cusub baad la shaqayn doontaa laakiin xiriirkoodii waa hayaa dadkii wanaagsanaa oo saaxiibka ahayn wali saaxiib baan nahay qaarkoodna siyaasadda ila soo galeen ba madaxda ugu sarreysa oo dalka saxaafadda ay ka wada shaqaynayaan oo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo fahad wariye qoraal kaliya baahiye ayuu ahaa warbaahin caalami ayuu ka soo shaqeeyay maxay tahay sababta marka uu xilka yimid uu uga dhuntay warbaahintan aqaana marka qof warbaahinta yaqaana kuma cararo warbaahinta anuguna markaas dawladda afhayeen ma ahayn uma qaabilsaneen madaxtooyada afhayeen kama noqonin hay'adii aan ka shaqeynay afhayeen uma noqonin sanad iyo xoogaa madaxtooyada aan joogay wixii ka dambeeyana waxaan u wareegay hay'ad sasantifa hay'adaasna nature-keedu sida aan u shaqeynay baa sax ahayd warbaahintan aqaana maxaa la jeedaa warbaahinta aqoonta qofka u leh kuma degdego waa wax ummadda nacfigeedana qayb ka ah dhibaatana mararka qaar gaarsiin karta marka nature-kii hay-adihii aan ka shaqeeyey wali waqtiga ugu badnaa hay-adaha amniga aan ka shaqeeyey taas waxaan wali aaminsanahay qof kasta oo sirdoonka qaranka madax ka noqda inuu iska ilaaliyo warbaahinta is aruuriyo si xogtiisa iyo waxa uu ka shaqeynaya oo asturaadaan adduunyadana saasay u badan iska ilaaliyo ma waxa loo jeedaa inuu la dagaalamo wallaahi haddii rikoorka hay-adda nabad sugidda intaan joogay baarto wariyaasha lamaanan dagaalamin waa soo dhaweynay saaxiib baan noqon xogta inaad ka xadideen ama laamaha amniga guud ee dawladda haato waliba aragtida adiga ay ka imaanaysa ayaa in badan la sheega oo aan ogaanay dad kala duwan oo xog raadiyo warbaahinta marar badan ka cabatay xogta helitaankeedii adigoo la rabay inaad wariyo tahay soo dhaweysatid saaxiib dhow ay kula noqdaan wariyaashu maadaama aad tiimka ka mid ahayd sidaad horey ugu sheegtay سوى أركتها إذا أنت ناس والله كفتن واحد جرا عن شيء مركي أنا ورباهين تجوجي وحان مقلة وحان وقلب سنة مركي عن سردون مقلة وكعر الجري مركي عن سردون كسوء هذينا صحافة دوا كعرني وارون هذا الكاس لكن لبعض الناتشر وشقدها كل دون وريهون وربور هذه سردون كنا سربو قرية مركي شقدها إذا واحد تروح يصير عن قريبة لكن هذين رمايني ورهلان دي وزارة الفافنتا جرتا وزارة الأرماد دي بزة جرتا هي هذا كل شغل الله وركا قدام تام بجرا لكن ضد إن عدو عرفتي مسكحة إن حكت الدولة القوابة أو 40 تلاقي العالية ولا فاف الريابة إلى هركة إذا أنت هسكتوكتا ما يا وحال سكوك قصيا إن أنا 40 تسك جابي شقدي عندك وهي درتت هي الدولة دوني 40 تسك جابي سي والله بدو ضد كل دون ما قسم أيضا ولقى ورئيس ما بحس ورئيس وقاعد جري لكن ورئيس أم بحيو مرة إذا عد ورئيس سيوا مرة يعني هالمرة ما حسوس سيدا نوكلا عنو تشوغنو لكن ورئيسي تي في وما أني قال لي ورئيسنا يكنا أوريه الجزيرة انتهى السنة كشغينيس قيبتا ورارك مركا لغا عليه اسكودر جزيرة لأنه نتواك والها جزيرة شبكة الجزيرة وحاق الشقي تقريبا 12 سنة وحرير وحان كسب بلابي ورية وحان كسب بلابينا نقضي مدح حفيزك الجزيرة الصومالية عندنا وحان نقضي مدح حفيزك الجزيرة جيسك أفريكا 7 سنة كبعدي أما 6 سنة يبر كبعدي وحان وريق قيب كلا والجزيرة كميدة لنا مركز الجزيرة للدراسات وقيبت علم باريستا ومركي أوريس اللي سميه إن أفريكا قارن بريق أفريكا أنا وكيل وجاها علم باريس حوق لبان سمين جرني قارن أنا عن قول جري قارن عن تطوح حسار جري هذا إلى آخر كاس إن هذا قفك أفريقيا لا يقاطع معك عند باريس الجزيرة من هذا ظهير كله فهذا حقوق كسبان وحلم إذا هدتك كله الجزيرة وشقينا ما يوقف الجزيرة ضلع كل يوم ضلع لكن أفريقيا صومالي مركز لقاها اللي أفريقيا لقى سيها اللي وقف كلية الجزيرة إلى مستوى صوماليا وحان قفك أجوه الري أو صوماليا والجزيرة وشقيا قفك أجوه الري والجزيرة وشقيا أنا جوها ما يبي إلا يابال مري شقيا ذا يفعند وريه إلى أي علم بارو شقيا تفيق الجزيرة يعني نقطة كذب دولة القدر آد أيوكو كل صنعت وحنا نقطة قفك أي كلا هذا الشو ملف كذا أما أرميه هذا كوج جهان صوماليا وركاسي مرنبا وقار ما كان لسا مركان وريها ميا كان لسا وريه إلا سياسة داسوك وريه النمذا هذه مركان كوكوم سياسة دوان آدي دونا لكن وريه النمذا هذا وحنا نقطة جيت الباب ك دولة القدر مركا أي دونيس إنه كوجا تم معلومات كلا دوان حال كصوماليا
iyadoo ay dawladihii dhisan yihiin ama ku meel gaar ah ama dawlad joogta haatee qofka lala xiriiraya inuu faham noqdo saameyntaas sidee fahad ku keen ani ma aqaan xogtaas meesha ka heshay dawladda Qatar aniga waxaan kala shaqeynayay Al Jazeera ee dawladda Qatar iska leh ayaga maalgelisa hadda koorban diblomaasi weydiiyay waxaan ku iri inta wariysi aan u shaqeeyo masaafada u jiro dawladda Mareykanka baan u jiray dawladda Qatar marka cidaan u shaqeynay Al Jazeera ahayd not dawladda Qatar Al Jazeera dawladda Qatar iska leh hadii CNN ba Mareykan ba iska leh marka qofka CNN u shaqeeyo dawladda Mareykanka u shaqeeya waxaan ma jiro xiriir fahad iyo dawladda Qatar intii wariyaha ahaa ka dhaxeeyay oo ay u soo martay arrimaha Soomaaliya iyadoo aan dawladda Soomaaliya soo marin isaga soo wakiil hal qof oo mas'uul ah dawladda Qatar ka tirsan ilaa dawladda Soomaaliyeed aan mas'uul ka noqday lama kulmin weliga lama kulmin waxa la kulmay waxay ahayd Al Jazeera iyo cidda madaxda ah xuduud kale oo ma gudbeenin waxaan u maleynay ayaga laftigoodana wariye oo ma baahnaynba way haysteen mechanism kale wax ku raadsadaan fulayxantis ma mooga Fahad Yaasiin yaraantaadii ma ka mid noqotay dadkii ku tababartay macskaraadka iyo xeriyihii military ee kooxaha islaamiyiinta Soomaaliya lahaayeen tababar nooca ah military ma kooda ma weliga ma galin macskar xerowga marka ahayd xilliyadii 90aadkii oo Soomaaliya saxawaadku aad u soo kobceen ay doonayeen xukunka Soomaaliya in loo bedelo islaami inaad ka mid noqotay ma jirto qaybta aad weydiinayso waa mucaskar iyo tababar weliga ka mid noqonin xero military ma galin xero tababarna ma galin weligeena ka dagaal ma galin markii wariyaha aad noqotay ama qoraal ha ahaato ama muuqaal ha ahaato ama imaadaba xilligii muqaawamada aad baa u firfircoonay dhiig badan baa u haysay dagaalkii socday ee Itoobiya looga soo horjeeday maxay ahayd waxa goonida xiriirka ku riixay shaqada wariye aan ahayn qadiyad ahaan baan u rumaysnaa ciidanka Itoobiya dalka Soomaaliya yimid inay ka baxaan sida darteed xamaasad dadka ka badan baan u hayay marka wariynimadeyda waxa shaqadeeda kamid ah inaan dalkayga ku difaaco marka xilligaas dalka xaqiiqada sheego markaas laakiin dalkaaga difaacis waxaad aaminsaneen inaad tahay xuruudir dalka Soomaaliya sida ninka dagaalamay xoog dirir oo qori qaadanaya ma ahayn laakiin wariynimadeyda waxaan ugu adeegayay ummadda Soomaaliyeed ciidanka ajnabiga ee u yimid inay ka baxaan waana u taagnaa wayna dhamaatay markii aad wariyaha noqotay xiriirka kooxaha islaamiyiinta aad la siyaaratay ilaa heerkee gaaray hada su'aasha sida u dhigaysa ma aqaano wariye waa inuu xiriir la yeeshaa cid kastoo niyo samayso si gaar ah kooxaha islaamiyiinta ee Soomaaliya islafiga ee dagaalamay ee aaminsanaa ma inta aniga wariyaha salafiyadu awood military ma lahayn marka aan wariyaha noqdo caalamiga noqday oo wariyaha Al Jazeera aan gaaray salafiyadu awood ma lahayn hadda maxkamada u jeedo ma ogi xilligii ay Soomaaliya al-Ittixaad al-Islaami ka hirgashay ee ay xoog lahayd ee ay gada meel kamid ah maamulisay ee ay qow iyo boosax saldhig military ku lahayd ma ka mid noqotay al-Ittixaad al-Islaami su'aasha xoogaa sida u dhigaysa khalad yar baa ku jira xilligii ay isfaafinayeen ka mid noqotay oo mucaskaraadkaasi waxaas ma gashay mise Ittixaad ma ka mid noqotay laba su'aalood bay kala tahay marka taa ay weydiinayso ma ka mid su'aasha hore mucaskaraadka waad ka soo gudubnay waxaan ku weydiiyay ma ka mid noqotay al-Ittixaad al-Islaami al-Ittixaad al-Islaami waxa ka guda weyn salafi horta manhajka salafiga waan ku barbaaray waan ku koray tarbiyadeedii qayb kamid ah waaye kutubadii horeyso aan akhristay ayagay ahaayeen waana hadaaya ku yiri markaan aqliyeystay hooyada iyadoo xijaaban baan aqliyeystay marka ururka al-Ittixaad al-Islaami wuxuu kamid ahaa ururadii ugu waaweynaa dalka jiray jiilkii dhalinyarada ahaa markaas soo kacday badankoodu waxay ku biireen ururada islaamiga ah ama xarbi u noqdeen aniga waxaan kamid ahaa dhalinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah ku qanacday ururka al-Ittixaad al-Islaami xubin ka noqday darajooyin sarsare waliba ka gaaray وانا كفانا الى حقيقات درجان marka laga hadlayo al-Ittixaad al-Islaami nidaamkooda sidoo u dhisan yahay waa very complicated hadda ma ka gaar inaan sharxo laakiin waxaan gaaray inaan noqdo waxa la yiraahdo ra'iis iqliim gobol inaan madax ka noqdo gobolkee ah gobolka madax ka noqdo ma raba hadda inaan sheego al-Ittixaad al-Islaami way burbureen hubkana way dhigeen waxayna noqdeen urur silmi ah oo si siyaasadda iyo iqtisaad dhaqaalaha iyo waxbarashada siyaabo kala duwan maamula waxyaabaha ugu weyn maamulana dhaqaalaha ayaa kamid ah siyaasadana saameyn ku leeyahay ma jirtaa marka kadib al-Ittixaad al-Islaami ka wareegan magaca al-Ictisaam
bigtaag wasuna ay aadeen ka mid noqotay xarakadan dambe xarakadan dambe lagama mid noqonaynin xubin ahaan يعني نين والبا oo اتحاد xubin ka noqday laakiin golashu waxay leedahay golo fulineed ay leedahay maya yani waxaan u jeedaa qof kasta oo اتحاد xubin ka aha markii magac la bedelay magacaas uu guuri marka aan ixtisaam kuma biirin ee ururkii ba guurayba wuxuuna ka yimid urur tajamuc la yiraahdo oo waqooyiga Soomaaliya ka jiray iyo اتحاد الاسلامي ba isku biiray labadoodii markay isku biireen ba waxa ka dhashay magac cusub oo ixtisaam la dhaho markaas ka bacay dad badan baa ka baxay oo urur kala furmay kooxo kala soo biiray ay kamid yihiin kooxaha maanta saxwaadka jooga Soomaaliya iyo Islaamiinta markaas aduu meel dhexe istaagtay labada dhinacna kuma dhinacyada kala duwan dhinacna kuma biirin maya ma ay fahmin waxaan ku yiri aniga اتحاد baan ku biiray اتحاد iyo tajamuc baa isu yimid ixtisaam bay la baxeen su'aasheedu waxa weeye ixtisaam ma kamid tahay maanta mise kamid hadda su'aasha ma furnaba ururkii aan ka tirsanaa ixtisaam noqday marka waad ku jirtaa hadda ma ku jirtaa iyo kuma jirtaa uma baahnid Fahad hiwaayadiis waa maxay hiwaayadeedu waa akhris أنا وحخريو أنا وحبرتو مرة ربنا سيريس هذا مرة والبقى سيريس أنا هذا مرة بجد بنا هاي ولا شيء ضرن مركب واحد بدنا ضدكم يكون مشغولان ما نرجع لي ما نكون مشغوله هي سامر جيسته ما نجيسته بروني ما أنا بروني ما أنا عيارن ولا جاي الله هاي ولا بروني ما تعاون ولا جاي مع عيارن ما ودي جد أنا مرة يلقط كل ما قرنا لكن بروني وملا بسنين ما داونين weligay ma daawanin shaleemana weligay ma galin markaad rabto inaad chance haysatid oo nasatid intii siyaasadda aad ku jirtay maxaa ku nasataa wax ma akhriyaa ama book ma akhriyaa ama article aan akhriyaa wax ma akhriyaa waxaan ugu jeclahay ku raaxaysto waa akhris bookta aad akhridid kuwa ka hadlaya hogaaminta siyaasadda yaa soo dhigataa waxyaabaha ugu badan oo aan akhriyay aniga waa taariikhda ولبا تاريخ الإسلام كانوا وجعلها سيرة النبي عليه الصلاة والسلام تاريخ الإسلام كسو حكتي الدولة العباسية الدولة العثمانية الدولة الأموية تربية أقوى ناكسن أو سياسات لقد دهان كان وحن واهستا إن تاريخ الإسلام فهد أدب سقري طبعا كستنا إلى صعداف مرات دف ينادر أو سورة لقى هالمويان aad ay u adag tahay in la ogaado ama ay adkaatay sawiradiisa oo fasaxa iyo muuqaaladiisa iyo wareysidiisa in la arko maxaa ku dooratay inaad qalis inaan banaanka u soo baxo muhiimad ay leedahay ma garaneyn hadayna waan ku sheegay hay'adda sirdoonka aan shaqeynayay wali waan aaminsanahay qofka hadduu sirdoon yahay inuu is aruuriyo intaadan sirdoon ka noqon ka hor ayaad go'aamisay inaad dhammaan isqalisid sooma maya hadii ani dawladda waxaan u shaqeynayay 5 sano kahor dawladdu ma shaqeynin kahor laakiin markaaga hore sawirada iyo macluumaadkaaga way koobnaayeen sooma 10 sano ay ugu dambeeyay soo aniga wariyaha ahaayo 4 saac jaziira ka hadli jiray oo 4 saac wareysi qaadi jiray oo mar walba TV-ga live u soo gali jiray markaas ay isku qariyay baraha bulshada ma isticmaashaa socialka waligay ma furanin waliba fursad fiican aan uga faa'iideysan karo account Twitter aniga aan leeyahay ma jiro account social media oo dhan Facebook aan leeyahay ma jiro waligayna ma furanin wax kasta oo social media oo magacayga ku qoran oo munaasabad fiican uga faa'iideysan karo aniga mali waligayna ma furanin ku tala jirtaa hadda furat ilaa hadda fikirkaygu wuxuu ii sheegayaa inaan furanin waxaan aaminsanahay qofka maskaxdiisa inuu asaga maamusho maskaxdaadu haddii dad kale kula maamushaan waa khatar weyn sida darteed social media dadka waliba waxaan dhahaa ha ogolaanina in maskaxdiinu shirka noqoto guri furan oo cid walba soo gali karta inay noqoto fahad dadka Soomaalida dad badan ayaa jecel inuu u noqdo qof ay ku daydaan tusaale ahaan marka laga hadlayo qof saameyn badan ama dawlad ha ahaato ama ha ahaato sida uu u dhaqmayo iyo sida marar badan iyadoo aad loo dhaliilayo loo maagayo waxa badan laga haddana qarsada oo aamusa maxay tahay waxa adeegsatid ee gaarka siyaasiyiinta kale ee Soomaalida maanta markii la dhalay Brito waxa laga siyaasiyiin ka jawaab adiga laakiin aamuska maxaa ka faa'iido wallahi dee waxa suuragal ah stiil khibradan saxaafadda oo leeyahay inay tahay in la iska daba qayqayli waxa ma soo kordhinayso waxa fiican hadalkaagu inuu munaasabad leeyahay waqti uu ku aadan yahay waqtigaasna uu nacfi u leeyahay qodobka labaad aamuskayga aniga ma ahayn waxa ani kaligay doortay shaqadeeda qayb ka ahayd marka nin sirdoon oo shir jira ay taagan waligeed lama arkin Soomaaliya ka dhici jirtay wax saxana ma ahayn
in aan aniga idaacad soo istaago oo aan ka hadlana munaasabadeediiba ma hayninba chief staffka marka aan hayna madaxtooyada afhayeen bay lahayd marka ma jirin sabab inaan soo istaago aan idaacadda ka hadlo waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo qaybta ku saabsan waa kuma Fahad Yaasin su-aasha u dambaysa aan rabaa inaan ku weydiiyo waxa waaye dad badan oo Soomaaliyeed hadday isku dayaan ama dhalinyaro in Fahad uu yahay qof ay hiigsanayaan maxaa kula talin lahayd saddex shay baan kula talin lahaa marka koowaad hadafkooda iyo shaqadooda inay isla haato hadafkay u socdaan iyo shaqadooda inay isla haato midda labaad moralkooda damiirkooda iyo shaqadooduna inay isla haato midda saddexaad waalidkiisa inuu ka duceysto hadday nool yihiin su-aal kale ayaa igu soo laabatay waxaa lagu sheegaa nin run badan aamin ah ka go-naansho leh saxda walahi aniga waa sax ma dhihi karo laakiin waa dadaalaa intaan ku dadaali karo waa dadaalaa qofkii aan siyaasad ku ballanno inaan ilaaliyaan isku dayaa waqti badan geliyo xataa haddaan ogaa inaan ku khasaarayo waan raacaa ballantii aan ballan waa inay ugu dhacday marar fara badan dan dad ballan la galay siyaasad la galay anoo og in meeshaas inaanan ku guulaysanayn laakiin shakhsiyadeeda inay ii soo harto waa meesha aan ka dhaho marar badan siyaasadda iyo qofnimadaada iyaysan iska kaa raacin qofnimadaada ha ku harto aad baad u mahadsantahay Fahad Yaasin qaybtii ku saabsanayd waa kuma Fahad Yaasin waan su'aalo badan ka weydiiyay haddaad iyo ogolaatid waxaan jeclahay inaan ka gudbo fadlan una gudbo qayb kale oo ah siyaasadda iyo soo beeritaankaaga su-aasha koobaad Fahad goormuu siyaasadda ku soo beeray والله وحاجة ده ثيري لده صحفية هي سياسة ودرس هذه هذا السياسة ده مسافير بأوجرتها مركا وحي أنك شقينا إنه ورينا إنه دعدوين سياسة ده هيد هذه أنتي سياسة الصومالي أي ساعتين بدن كده وكل حجري مر أرتكل بنك قرية مروى وريني مر سياسيين تان للجوج لكن هذا تحل دولة قرما قبتي لو كوني تدبي تبنكي ما قبتي وشق الدولة تسوق markii kuugu horeysay oo si toos ah aad siyaasadda ula soo fargashid ama waxa Soomaaliga loo Soomaaliyeeyay saamilayda siyaasadeed goormay ahayd waa doorashooyinka u dambeeyay dalka 2012 September waxa la doortay Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ugu horeysay ee Muqdisho ka dhacday waxaan ogaaday macluumaadkuna ay xaqiijiyeen inaad ka mid ahayd dadkii Xasan Sheekh ku qancay inay soo dhisaan oo madaxweyne ka dhigaan oo ololahaas qayb ka noqotay sax miya ololihii madaxweyne Xasan Sheekh 2012 qayb baan ka ahaa lacag aad ka soo qaaday dawladda Qatar in Xasan Sheekh Maxamuud la siiyay oo madaxweyne uu ku noqday 2012 ayaan haynaa macluumaad la xiriira saxba bisama inaad ku qancisay dawladda Qatar inay taageerto madaxweyne Xasan Sheekh si uu madaxweyne u noqdo ma wax xaqiiqa ma waxba marka wariyaan baahaba marka uma baahneen balacag laakiin waxa kamid ahayd kooxda ololaha madaxweyne hadii ololaha waxaan uga noqon karaa maskax waxaan uga noqon karaa connection waxaan uga noqon karaa dadka inaan u qanciyo u sheekeeyo oo saaxiibo u abuuro laakiin warbixintaas wax faafay waa Soomaalida dhexdeeda ku faafay xaqiiqana kuma dhisna totally wax ka rub gabi ahaan war faafay oo aan salary raad lahayn waa ma jirto hadwaaba ku ireeb war faafan salary raad lahayn waa mana u baahnayn ba 2015 waxaad iska diiday xil wasiirnimo waa lagu magacaabay ra'iisul wasaaraha ku soo magacaabay wasiir baa lagu soo magacaabay waa ka cudud daaratay ayadan baarlamaanka la gaaray maxaa u cudud markaas dawladii jirtay inta aanan wasiirka la magacaabin anoo waliba ku ixtiraamaya kuna qadarinaya inay wasiir magacaabeen wasiirka dekedaha la magacaabay xukuumadii waxay ahayd ra'iisul wasaare Umar Cabdirashiid xilligaas qanaacadeeda siyaasiga ah iyo qanaacada dawladda markaas jirtay isma waafaqsaneen marka waxaan diidanaa wax damiirkayga iyo qalbigayga iyo qanaacadeeda aysan raali ka ahayn inaan ka mid noqdo saasaan uga cudur daartay si ixtiraam leh oo asturan baan uga cudur daartay imaanshihii madaxweyne Xasan Sheekh ee 2012 waxa la bilowday kelmad la yiraahdo mulkiilaha dawladda dad badan waxay qabaan inaad ka mid ahayd mulkiilayaashii dawladdaas dadkii wax ka dhistay waliba kuwii foolaadka ahaa sidaan hore kuugu sheegayna dawlado kale cilaaqaadkood ama malafkooda hayay
waliba xilligaas masuuliyadaadu ay dawladdaas qadar dhankeeda ka timid iyo saameynteeda taas ma sax baa mise waa qalad والله ده أنا واحد كم ده دنياردي الصوماليات مدحونا حسن الشيخ لبكون لبيه طبعا قرب استاجي هو جان كيس أقبل سنة إنه ضلك هو جامي كشقيني دور كأن كلها نواك قتي لكن إن عاد مرضى مسقوتين يا شرتي وزير نوادنا السياسات كنت جدي سان حقتكوا هايو منو شيء كرتها هل يلا بق وحيابها قناع على أنتها كوغن عموي مركز دنبينا الدولة دي كم نقطة مركز هنا دت كي لسه كم نقطة والله هذا ما دام أي تهم مرحلة لصار ضعفي سنة بدان أي كسو وريجين إن الهوس وجود الدجا مرة لكن سكون بنكو إرهداي قناعة السياسي جاهد يضمير كيجا يحبك دولة لماذا مركز لو ما ملاعبة كلا دونا سدرتد وحنكو سمي انسحاب وانكر أحبه مدحوين فرماتو أنت أوصل مدحوين هنقول حلي حسن الشيخ حكومة داسة وزير كديدي inaad ra'iisul wasaare la raadisay oo la u gashay in la magacaabo ay suura gali weyday sida kadibna aad xukuumadda uga baxday taas ayaan haynaa maxad ka leedahay way markaas waxay ahayd turkii ko madaxweyne xasan sheekh la doortay dadkii madaxweynaha u dhawaa qof buu ra'yi qabay oo talay ra'iisul wasaare madaxweynaha la siinayay qofba wuxuu qabay hebel ra'iisul wasaaraha ku haboon hebel baa ku haboon waa sax waa kamid ah dadkii aniga kaliya ma ahayn dhowr qof baan ahayn qabay in markaas ra'iisul wasaarihi hore buu ahaa maxamed cabdullaahi farmaajo inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub madaxweynuhuna kuma qancin xaq buu u leeyahay inuusan ku qancin laakiin ka bacdi waa la sii shaqeeyay halka kama soo bilaaban kala tagina siyaasiga waa laga yaabaa inay ka bilaabatay waxa la dhaho dhibic yar oo madow inay ka bilaabatay waa laga yaabaa laakiin ka bacdi waa wada shaqeynay waa ka xaala arintaas waana wada shaqeynay adoo ku qanacsan in farmaajo anigana ra'yi un baan lahaa go'aanka isaga iska lahaa farmaajo markaas waad u ololaysay xaggee ka soo bilowdeen siyaasadahan isbarashadeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dadaan saaxiibanahay baa horta iska haybaray markii uu ra'iisul wasaaraha ahaana waraysi baan marka qaaday laakiin maanan sheekaysanin oo dad shakhsiyan u sheekaysta maana ahayn ka bacdi ragaan saaxiibanahay baa iska haybaray markaasaan sheekaysanayna afkaartiisa siyaasiga ah baan ku qancay oo aan dareemay aniga qanaacadkayga iyo afkaartiisa siyaasiga inay iswaafaqsan yihiin dawladdiisii mulkiilaha dawladda mar kale soo laabatay markan haddii fahad 2012 door xoogan uusan lahayn 2017 fahad soo laabtay farmaajona madaxweyne noqday oo uu ololeeyay 2012 wuxuu noqday mulkiilaha dawladda madaxweynayaal hore iyo siyaasiyiin badan iyo shacab Soomaaliyeed iyo warbaahin badan erayga mulkiilaha dawladda aad lagu wareegsan ninka maskaxda dawladda oo ah warkiisa ku kala socoto waxa uu isagu yiraahdo kaliya ay shaqeeyaan aragtaas saad u aragtaa bishaaro waxaan kuugu bishaaraynayaa application-ka Baysi waxa uu ka caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta Baysi waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka fiiri walaalow laba arrimood waaye mowduucaas wax badan baan dad uga sheekay laakiin maanta ugu horeysa amarina public aan uga sheekayn doono horta erayga mulkiilaha eray asluubaysan ma aha dawladda in la dhaho qof ba mulkiila ah eray يعني قرن نمذا يجريتان كأمضة يباحد دلك وليه إن قفل الله شيء وحاجة ما هبونا وإري أرنتي كحوم هذا المسؤولين ووين استعمالين وإري يعني أنكسي فين كرواي كما هبونا إن دلك يدك الدهيل بملكيلا لكن هو عذر سياسة دلك مددر سو هي وإنستوشن دي إن لقفيه دولدي لقفيه أو لده هبل وأنا وح nidaamka xisbiga ahaa iyo xisbiyadii siyaasadda oon hana qaadin baa qayb ka ah in marka waxa la shakhsiyeedayo taas waa mid labaad waxa waaye maxaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ugu dhawaatay haday weydiinaysa dee khalad ma inaan u dhawaado hogaamiye kasta qof baa saaxiib la ah nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam abubakar baa dadka ugu dhawaa abubakar cumar bin khadaab baa dadka ugu dhawaa marka every leader hogaamiye kasta dunida yimaada qof saaxiib la ah waa jiraa anigana sharaf ay tahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inuu saaxiib iga dhigtay dadka ugu dhow iga dhigtay saaxiibtinimada marka laga tago hawlaha dawladda Soomaaliya ilaa min bilow ilaa min dhamaad oo siyaasiga inaad go'aanka u dambeeya lahayd go'aanka u dambeeya marna ma yeelan karin laakiin waxaan joogay
institutionada lagu kariyo go'aanka marna jiif waxaan ahaa madaxa xafiiska madaxweynaha agaasimaha guud ee madaxtooyada shaqadiisa waa taqaana madaxweynaha qofka ugu dhawaa marna waxaan ahaa agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waa qofka madaxweynaha shaqo ahaan ugu dhow oo amniga dalka iyo mustaqbalka dalka jaangoyntiisa tala kale marka Fahad Yaasiin inuu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo talada iyo siyaasadda processka lagu karinaya qayb ka noqdo xilkayga keenay anu qof ahaantayda ma keenin mulkiila ma ahayn dawladii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo shaqaalaan u ahaa dawladda aniga waana uga mahadcelinaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inuu siiyay laba fursadood oo wadanka ugu shaqeeyo laakiin awood badan leh haddii awoodda meesha ka raadinaysa ma aqaan ama dadku ka raadinaya waxaan ku iri madaxweynuhu marka uu go'aan gaarayo institutionna dhariyaa lagu soo kariyaa go'aanka sirdoonku waa kuwa ugu muhiimsan adduunka oo dhan dhariyada marka la soo kariyo dhariyada mid ka mid ah madax ka ahaa saa darteed madaxweynaha markaan annaga u geynayna talo waxaan u geynaynaa wuxuu kala doorto tan iyo tan iyo tan baa jirta tan baa tii adiga munaasab kula qaado laakiin intaasoo optionaa jiran warbixintaana jirta marka koofiyadii uu asagu ii geliyay ee ahayd shaqadu i siiyey baa waxay keenaysaa dhariyadii wax lagu karinaya mid ka mid ah ka shaqeeyo awooddaas ma la dhihi karaa Fahad wuxuu adeegsaday dad kala duwan oo meelo kala duwan jooga oo siyaabo kala duwan leh oo qaarkood ay dhibsadeen go'aamadii uu karinayay ee noqdeen ama uu soo jeediyay kuwa la qaatay oo dad Soomaaliyeed dib ay kala kulmeen dad Soomaaliyeed dib kala kulmay hadal balaaran waaye laakiin go'aan kasoo la gaaro dad baa dhibsanaya dadkii wadanka dhibaya baa laga yaabaa inay dhibsanayaan dadkii wadanka dhibaatada ku haya dhibsanaya waxaa laga yaabaa go'aanadaas inaad adiga ahaan waad ku faraxsan tahay inaad saad u qaadateen aad soo jeediseen madaxweynuhu qaatay wixii ka dhalanaya inaad saas aad u aragtaan maslaxad haddee waxa aan dalka u joognay waxay ahayd in wadanka loo adeego madaxweynuhuna waa ilaaliyaha dastuurka waa ilaaliyaha danaha qaranka cid kasta oo ku kaalmeynaysana waa inuu kaalmaysto oo institutionadii dawladda ah hay-adihii kala duwanaayo dawladda ah mudan aad baan kaaga mahadcelinaya waraysigaaga iyo waqtiga aad na siisay waxaan jeclaan inaan ku weydiiyo madaxweyne farmaajo markii uu guuleystay waxaad noqotay agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka waa qofka ugu dhow sida aad hadda tilmaantay shaqo ahaan madaxweynaha horay waxaad u diiday wasiir xukuumadeed oo xasaanad leh oo baarlamaan ansixiyo oo shaqo qabta wasiir iyo agaasimo guudna way kala sareeyaan nidaamka dawliga marka laga hadlayo tii hore waxaad sheegtay inaad ka cudurdaaratay darajo ahaan waxaa sareysay wasiirka agaasimaha hoose maxaa ku kala dooratay waan ku sheegay waxaan ku iri qanaacadeeda siyaasiga ah iyo afkaartii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iswaafaqay markay iswaafaqeen marka wadanka inaan u shaqeeyana aan go'aansaday shaqadii uu ii dirsadaan qabanayaa shaqadaas waan iga dirsaday agaasimaha guud ee madaxtooyada aan u noqdo waana ku qanacday waraal iyo nus baan ku ahaa waana ku faraxsanaa madaxweynahana waan uga mahadceliyaa mar walba waxaan rabaa inaan u gudbo intii xukunka aad joogteen nabad iyo nolol Fahadna uu ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada ama taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama agaasima ku-xigeenka hay'adda saddex dawlad goboleed ayaa madaxdooda isbedel siyaasadeed ku yimid doorashooyin ka dhaceen madaxweynayaal la doortay madaxweynayaashaas waxaa la aaminsan yahay adiga Fahada ee maanta aan soo fadhino inaad lahayd door xoogan oo ku aadan sida xukunka ay ku yimaadeen masax baa arintaas qayb baan ka ahaa dawladda Soomaaliyeed oo markaas jirtay oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hogaaminayay aniguna aan mas'uuliyiinteedii ka mid ahaa doorashooyinka dalka ka dhacay ra'yi bay ku lahaayeen qof baa la fiicnaanayay qofkaasay taageerayeen qofkaas inuu guuleysto ka shaqeynayeen marka maamulkii markaa jiray shaqadii aan hayay qayb ka mid ah waa صح inaad dowladgoboleed farageliseen madaxweynayaal soo doorteen dawladdu aragti ka yeelatay horta faragelin ereyga la dhaho sax ma ahan anoo ajnabi ma nihin madaxda dalka aan ahayn laakiin qof madaxa lama dhaho waxba farageliyay waxaan u gudbayaa malafka shaqadaadii amniga ee NISA haddii aad ogolaato oo ay ka buuxaan dhacdooyin waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan aragtiyo uga haystaan hay'ad xogteedu kooban tahay macluumaadkeedu aad iyo aad dadka Soomaaliyeed xog badan uga hayn haddaad ogolaatid oo aad diyaar u tahay inaad si gabasho aan lahayn aad uga jawaabaysid su'aalaha aan ku weydiin doono waxaan diyaar u nahay malafka inaan furno soo dhow ogosha soo dhow mar haddaan waraysi ka ogolaado waa inaan ogolaado su'aalaha
ma jeceshahay inaad barato qur-aanka kariimka ah iyo culumta shareecada ugu kaalay markaska nuureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka higaada iyo culumta kale islaamka wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda